الله وخير جزاك شيخ. انا سايش وحي هذا هاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته شيخ. شو كان سي قدينته وقش هاي واكي؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وضع هذا الكا أي دين تو إسلام كو أوغشا هاي ووضع هذا الكا عافمات كا قبئين جرنين وهذا الكا عد اي توصن وهذا الكا تلمام يا مسؤولية وهذا الكا تلمام يا مستقبل وحان كاربا مستقبل وحان ديار كولا هاي مسؤولية دا waxaa doonaya haddii nasiibkayga aad noqoto ana aan nasiibkaaga noqdo inaan noqdo nin mas'uuliyadaada qaada inaan noqdo nin ilaahay kaaga baqa subxaana wa tacaala inaan noqdo nin akhlaaqdaada ilaaliya inaan noqdo nin sharaftaada ilaaliya inaan noqdo nin diintaada ilaaliya inaan noqdo nin qaraabadaada xiriiriya inaan noqdo nin adiga diintaada iyo caqligaaga iyo cibaadadaada iyo sharaftaada meel kaga soo baxa ku baahi tira meel ku dejista marashadaada iyo marinkaaga iyo taacaadkaada iyo xajkaaga iyo cibaadadaada iyo dadnimadaada iyo marwanimadaada kor u qaada. Hada huwa kelimaadkaas weye, kelimaadka nuxurka leh ay gabadhu ku soo dhowaan karto, ay garan karta gabadha ninka inuu muhiim yahay. Gabadhuna ay dhahdo waxaan rajaynayaa goortaan kula sheekaysanayo ujeeddadayda iyo hadafkayguna uu yahay sababta aan rag oo dhan aan kaagala soo dhexbaxay inaan kaa dhigo ama inaan kuu noqdo marwo adiga diintaada kuu ilaalisa oo shahawaadkaaga kuu ilaalisa oo indhahaaga kuu ilaalisa oo awlaad qurqurux badan oo aan kuu tarbiyeeyo oo magacaaga ku faana inaan maxaa la yidhahda aan kuu dhalo, inaadan baahanin, inaad iga hesho gogol fiican oo kulul, inaad iga hesho muusood iyo qosol, inaad ka duwanaato ragga, inaad igu xarragooto, inaad dharkaaga iyo dhabankaaga iyo cuntadaada iyo dadnimadaadaba inaad ragga ka duwanaato, dhaqaalahaaga inaan kuu dhaqaaleeyo oo dhaqaalahaad ii keento inaan kuu tashiilo anigoo haddana reerkayga iyo caruurtayda gelinaya. Idan la'aantaada inaana meel la u bixin, inaan ku farax geliyo, xuquuqdaada inaan ku siiyo, inaan janno kugu galo. Hada huwa yacni masaa'ilka noocaasa in laga sheekaysto waa masaa'ilka shukaansiga midka ugu sarreeya ee ugu fiican midkaa weeye. Wixii intaa ka soo hara afar takbiiradood oo janaaza in lagu tukado mudan yahay. Wallahu aclam. Subxaana Allah, jazaakallahu khayra jazaa. Sheekhana saashan waxaa leedahay.